نوكل وضع ماشي منها كسو بحضي عدة ديدنا والله عارف دونايو بشي ما بلا تبع اللي قول عرب دينو حلو هرطة إذا إيمان عدة ديدة بريبه هرتي نوي إيمان لكن عادي فضي يوحنا كينينا أنك سببتي سلاينا أنك أنا إيرقلي إنني كسي حتى ولياي إيه ربي سكعري يوح هو يخشك مالمو محاو ربي سكعري يخشك مالمو دكش يا ربي كبا اللي قرادة عدون كيدن كي هاي كوين لو أنك كي أنا قبل كويدين كي هاي كوي ري مش وريجي إيدين كي ده هاي كوي ميريا هسوق كلا إيدين كي هاي مي غروتشي هو قادو هاي يسقو كيري بلودين شرربا بلودين وحتى لا دنجبير وإلو حنبو قبل الله مال الله مال حكومة كوسو شرعي سأنا يشرين وين اسمعنا جرنا إنا هذين غير مرتانا شقلا تكون مقنتي إنا إدو اللي بوقت ينا ديدنتي مال لو كريمة شتي واقوان للي صوف ريستو قريه يمد واقوان إيمان الله الدريري واروان لا إيمان يا ولا ديارين يا بان كوري تم وحبا عبد كريني وحبا عبد كريني وكل ما يرسن وحاسي أرورتا لسو إيمان يا أرورتا كيانو عكيسو كيبيا كنتا غيران نغا بحكيني هادي يا دوز ماصد عند عضي هيا وطني واق عند عضي هذا ودع هذا دوار كيسو حوي وحضر الورانية مي أنا جوا أنا جا كيرني أنا جا عين كاسة ورسو كان حلبة النادي هاللي شئني يا دقيسو دميها طلعها أو حلبة النادي واقونة دقيسو غير وضنا هرت مغلبة ضايدي شبان وحوي حنون أنا مضة كل عين بيت كلها أنت هذا يمكن هالكتك كنت بورها حان تضم تنبر مراني صابون تضم تنبر هاي ذيك قلت دري وضني أنت هذا يمكن أن الساق كلا لهاي إن حسبيه كلا لهاي يا لسه تاجي أنتي حاجة حسكة iyo waxa tiin xididada oo xanuun baad ku soo rooriyay maxay ka qaldan xilibanadii beesha abdirahmaan waadidi xilibanadii golaha wakiilada hadlaya haydaadayga haydaad ka qaldan wiidan dad caadi ah horena waa u diidana abdirahmaan waadidana haddeerna waadidintii هذا الكون وارن كمان رئيس هي حقيقة والله يسوع ورواد دينه واد دينه ويعضه أكون شعب كيوب وأكون حلبة النادي هلا الله إياه إدك سور كده شوف أنا حلبة النادي قراه وكلده رجيس تعيد دي دي يا عدا وكل يلا شيء جاي شوف عم رجيس أنا والين الضي حنون كي بورتو يعني يقوموا دعين الليل عادي من اسمه قين أول وبحية todobaad dambe hadii la haydaado dhamaadkiisa in ilaa todobaad dambe ay markaa qorsheynayaan in hawshaasi dib u dhigaan waxa ku fikiraya balgubadle iyo sheekh inay baan jira kula deeday daal la ka badan ee on doonahay in abid on doonahay in aad hesho deyn abidkii golaha wakiiladu wuxuu maalmahan baa u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyay ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd sida uu shirkadoonka golaha wakiiladu soo gudbiyay xeerarka madaxweynuhu soo gudbiyay iyo xeerarka madaxweynaha ka soo noqday xeerarka marka madaxweynuhu soo gudbiyay waxa ka uu ka ansixintii gobolnimada gabiley
iyo afartii degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Balgubale iyo Sheekh iyo Baki ee darajooyinka B loo dalacsiiyey. Xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto, ilaa hadda saaxiibadeeda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka KAAH taageero siyaasadiisa ayaa ka warwareegaya. Ajendahaasi maalmihii u dambeeyey shalay iyo maantaba golihii waa la soo dhigay, laakiin waxay qorsheynayaan dumiyaha golaha oo hawl u baxaya todobaadka dambe haddii la haydhaahdo dhammaadkiisa, inay ilaa todobaadka dambe ay markaa qorsheynayaan inay hawshaasi dib u dhigaan. Waxaan ku fikirayaa markaa fasaxa marka laga soo noqdo 2-3 toddobaad oo hawl guddoomiyuhu u baxayo labadii guddoomiyuhu xigeenay maqan yihiin inay arrintaa gelin kor loo hayo. Waxaan ognahay shirarka la galay, waxaanu haynaa xogta ah inaan arrintaasi hadda diyaar aanay u ahayn, iyadoo horena ay u ballan qaadeen sida sharciyadu ay dhigayso in qaabdhismeedka dalka marka wax laga bedelayo, sida uu dhigayo qodobka 409 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland faqradiisa 3-aad, haddii ama gobol ama degmo la magacaabay ama ay xukuumaddu soo qiimeysay ay soo gudbiso oo ay golaha wakiilada ama baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ayaa loo soo gudbinaya, iyadoo ay saa tahay xeerosaadka golaha wakiiladu waxa uu dhigayaa xeerarka kasoo noqda madaxweynaha, xeerarka madaxweynaha ka yimaada inay mudnaanta leeyihiin. Ajendihii baa lasoo dhigay. Ilaa hadda xildhibaanadaasi oo xisbiga Wadani hore u ballan qaaday uu yidhi dee brosecutor-ka iyo habraaca golahan dee xisbiya iyo siyaasado iyo ururo iyo xisbiya siyaasadeed baa lagu fadhiyaa, taaninuna kuma ceebsanano, nin walba xisbiguu kasoo baxay siyaasadda xisbigiisa iibinaya. Waxaa awood kula golahan xisbiga kulmiye, xisbiga Wadani iyo ururka KAAH isagana xildhibaano deegaankiisa kasoo jeeda guddoomiyaha ururkaasi ay u badan yihiin. Xisbiga Ucid 2-3 xildhibaan ayaa hadda admooday inay siyaasadiisa ku hadheen. Taa waxaan ogol leeyahay inaan bulshada reer Gabeelle u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Wadani iyo ururka KAAH ay ka warwareegayaan. Inaan si cadaydu ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabeelle. Gabeelle waa gobol buufiyey shuruudihii, waa gobol degmadiisu ay tahay ee 1987-kii bay darajada ee la heshay degmada Gabeelle, 1988-kii gobolnimaan u tirsameynay Soomaaliland intii jirtay taariikh weyn baanu ku leenahay ilaa 1960-kii timi cadewaadkii qadiyadii 1961-kii iyo gobonimadoonkiiba gabyadii uu ka jiriyey iyo dadka reer Gabeelle taariikhda ku lahaayeen waa la yaqaanaa Gabeelle 1961-kii timi cade markii uu ka hadlayay qadiyadii reer Soomaaliland, dadkii reer Soomaaliland sidii lagu tacdiyay dowladdii jamhuuriyadda Soomaalida, dabuub aanu maqalnay dareenka dareen baanu qabnaayo dugsigii baarlamaanka iyo dekadii xamar baa leh berberadaad ku haqaada dooniyaani ku leexan haddaad umadadkeedu 1960-kii ayuu timi cadde oo reer Gabeelle ahaa qadiyadaasi uu iib geenayay oo dadka reer Soomaaliland qadiyadooda uu u doodayay oo ay xaqa u leeyihiin hadday khayraadka dalka lahayd iyo hadday tahay dadkaasi waxay xaqa u leeyihiin. Halgankii dalkan dib loogu xoreeyey dadka reer Gabeelle taariikh bay ku lahaayeen. Dibudhiskii dalka 1990-kii wixii ka dambeeyey meelihii ugu horreeyey ee runtii nidaamka dowladnimadu ka hirgalay ee tallaabo kasta oo dowladnimada hore loo qaadaba ay ka hirgelisay bay ku ahayd Gabeelle. Kastanka kala bayd oo kastanka labaad ee dalka Soomaaliland 3-7 sano jirtay meelihii runtii dalka wax laga taray ee mushaaraadka ciidamada iyo mushaaraadka shaqaalaha wax badan ka geysatay ayuu Gabeelle ka mid ahay. Gabeelle waxay xaq u leedahay horena ugu lahayd Soomaaliland oo dhanina ay og tahay gobolnimadeedu inay maanta ay bislaatay oo ay hore u bislayd oo hore loo odhan jiray 6 gobol iyo Gabeelle. Xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23 shuruudaha ansixinta gobolnimada waxaa kow ka ah inay maanka gobolkaasi la ansixinaya 60% adeegyadiisa asaasiga oo ku filan karo. Gabeelle waa la yaqaanaa dhig dhaqaalaheeda 1963-kii markii degmada laga dhigay degmo biya oo shilis oo isbixinas ah ayay 1963-kii ah. Intii ka dambeysayna Soomaaliland kaga jirto iyo kastanka halkaa ku yaalla dakhligiisa iyo kaalintii uu kasoo qayb qaatay dalkan dibudhiskiisa waa la ogyahay.
waxa kala lagu qiimeeyaa populationka dadka dadka gobolkaasi sida guddiga doorashooyinka liisaskii u dambeeyay ay ku dhawaaqeen cod bixiyaashii iska diiwaangeliyey inta gobolka gabeley ku fadhiyo 88,000 oo cod waa mid ka mid ah gobollada fowlaadka ah markay codka noqoto dadka reer gabeley waa dad u bisil dowladnimada inay dalkooda wax la qaybsadaan horena runtii kaalinta ay ku lahaayeen in contributionkoodii hadday talo tahay iyo hadday dibudhis tahay odayaashoodii iyo ganacsatadeedii iyo haldoorkeedii iyo culimadeedii iyo haweenkeedii iyo dhalinyaradeedii dalkoodu wuxuu xaq u lahaa hore ugu soo qayb qaatay. Waxaan leenahay saaxiibada golaha wakiilada, maanta reer gabeleydi kama filayn inaad ka warwareegtaan, maanta reer gabeleydi kama filayn in aad ansixinta gobolnimada gabeley inaad ka wareegtaan oo aad soo fadhiisan weydaan. Xildhibaanku deegaan baa laga soo doortay, wuxuu xaq u leeyahay inuu dood arintaasi ama uu ku diidayo ama uu ku taageerayo keero. Gabeley hadday shuruudii buuxisay iyo haddaanay buuxinba, xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka baarlamaan waxaa laga rabaa dood iibsamaysa oo uu arrintaa ama ku daadafeynayo ama ku taageeraya inuu keeno. Annaga ah xildhibaanadii golaha laga soo doortay deegaankaasi, annaga ah xildhibaanadii matalayay gabeley, annaga waaye cabdikariin halkaa igu yara jooji anaga madax xildhibaanka waa vad waxbadan baanu isaga laftiisu fahasanay. Muhiimadda ma aha in gabeley taariikhdeeda laga shakeeyo iyo bobeshka ku nool. Gabeley ayaa diidan weeyey cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo beeshiisa diidan. Sababta u diidan anaga ii sheegay reer gabeley waa aad iyo aad u ogaadaa. Haddii gabeley xildhibaanadaas gacmaha iyo lugaha taagaan, waxaa imanaya 12 xildhibaan. Haddeer meesha ayaa ku qaylo ma fush bay ka dhigtan, waxay dhahdeen 25 xildhibaan baa noo fadhiya. Garxaaj Sahan, Cabdiraxmaan ahaan, tiyaatar bay ka dhigteen. Haddii yimaadaan habar awal waxay noqonayaan number 1. Ugu yaraan waxay imanaya ku dhawaad 72 xildhibaan, 26 xildhibaan. Marka Cabdiraxmaan ma ogola waa nin fahansan wey inay habar awal xusoo kordhaanayo deegaankaas, waayo shalay baabay idin lahaayeen heer 12 baanu bedelnay, waanu cuno qabatayna kastamkana waanu kasoo raray. Yesterday baydin lahay ninkii shalay ku lahaa waanku cuno qabataynaya waa ogolaanaya baydin la tahay wax weyn xildhibaana soo kordhaan iyo siweer awal gobol helo no. Waa reer gabeley san u fahmaa kuwii runaarkeedi ku sheegay maydiin ogolaanaya, kuwii lahaa musubixii kursiga ma geeyo waanu ku duminaynaa ma ogolaanaya xildhibaano kale wax kuusoo kordha. Aqalkii weynaa ooda xaq u lahayd waree Soomaaliland ku dooratay baay kugula degaan dhiraha iyo buuraha saraaye ma deegaan adigu aad leedahay bay ogolaanayaan baydin la tahay amayaaa. Xalku siduu ka imanaya, xisaabtu siday ku imanaysa, iyo sida loo ansixinaya ana idin tafsiri doono. Laakiin salka arrintu unugeedu maxsuulka dhibaatadu halka ay taalla halkaa weyn aad aad u fahantaan reer gabeley aad